مسؤولين تنوهر كعي قدوميها قبل كشب الله حسي مدن إبراهيم آدن علي نجح أيامان توحاي غارين ديغان ندى الزبيب إيعانو لي كرميركا قدوميها أياها وكور قليد حالة ديغان كا يقوبها كبر بري واركي بحل نمضاها وأي كوحا أرقق حسادو كسو قادين ديغان كاسي قدوميها قبل كشب الله حسي مدن إبراهيم آدن علي نجح أياب بغادية جيسيا شقران كسو باليد وصير ليران وفاشيليي كانهورتغي لغارتا أرقق حسادا ugu horeen waxa warbaahinta la hadlay oo masuuliyiinta ku soo dhaweeyay deegaanka sidoo kale ka warbixiyay xaaladda guud gudoomiyaha deegaanka Zabiib gudoomiye booqashadaadii waa u jeedaa xaaladda maadaama sida ay tahay warbixineedan hore noogu haysay een xaruntaan hadda waa u jeedaa waxaan hadda xataa waxaan u bixinaa dadka deegaanka meesha kaliya biyaha ay aroortaan waa halkaan maanta aad taagan tahay oo deegaanka biyaha aan loo sii celisha biyihii oo ku yar biilaanka jirto een xagga wax soo saarkii iyo xaaladda maalmahan dambe oo aad iyo aad u laxiifayso xaaladaha amniga oo ayadana waxyaabo badan ay soo mareen ma lahan goob caafimaad ma lahan goob waxbarasho ma lahan police station een sidaan ebel bo garab kaaga baranay ilaahay ka sako waxaan ka rajaynaynaa in garab naga siisid in xaaladahaas maanta oo naga saacidido sidaan aga baxi lahayn taliyaha guutada 14ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la dhexan Nuur Faray ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabar jab xoogan gaarsiiyeen kooxaha khawaariita ee doonaya inay dhibaato u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanada Zabiib iyo Caanoole gudoomiyuhu ku soo dhawo meeshan waxa ka jirto biyo la'aan ka jirto xaalad caafimaad ka jirto gargaar raashin la'aan ay dadkan qabaan waxa ugu muhiimsan waxa waa maadaama wabiga uu guran yahay caafimaad iyo biyo la'aan bilaadanku wuxuu macnaha fadhiisan karaa ama hadli karaa markii caafimaad uu helo biyo la cabana weel waxa ugu muhiimsan waxaan ku yiri andana maanta inta marinta soo socona dhowr maran biyo cabna biyo sidaanan heli lahayn anaftu qabsanayna soo ma gaar lahayn halkan marka gudoomi waa maasan tahay waa dareema waxaad meeshan u timaaday oo weliba waqti degdeg aad noogu soo gaarto waxa waa deegaankan maayada ka jirto inaad qiimeyn ku samayso waana rajayna waqti dhow inay taakulayntaada ay soo gaari doonto oo heedaha shaqada ku leh iyo maamulkaaga iyo madax iyo koonfur galbeed iyo dowladda dhexaba inaad intaad u qayliso ciidan iyo maamul baahida meeshan ka jirta aad u gudbi doonto aad iyo aad u maasantahay gudoomiye ku soo dhow deegaankaaga mar labaad gaashaalna sare Cabdi Ibraahim Shaam oo Cabdi Dheere taliyaha booliiska koonfur galbeed oo dhankiisa kalmado kooban jeediyay ayaa sheegay in deegaanka la soo gaarsiin doono ciidamo booliis ah kuwaas oo kaabi doona ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee ka shaqeeya goobaha loogu adeego bulshada halkan maanta waxaan u imaanay maxad celin iyo bogaadin iyo dhiirigelin ciidanka iyo maamulka ayaan halkan ku imaanay waa la soconaa ayaan dhaweeyd kooxaha qawaarijta ah inay halkan isku soo dayeen ay qaraaxyo ku soo weerareen ma ujeedkoodu ma ay ahayn inay qaraaxyadaas kaliya ay halkan ku ridaan isaga laabtaan ma ahayn waa loo diiday waxaan u mahadcelinaa geesiyada u diiday ciidankeena xoogga dalka iyo daraawiishta booliiska halkan fadhigooda uu yahay ayagoo isku duuban ayaan u mahadcelinaynaa halkan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku amaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay mar waliba ugu taagan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed isagoo dhanka kale ballan qaaday in maamulka gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan u dhisi doono goobaha ku burburay dagaaladii ka dhacay deegaanada Zabiib iyo Caanoole gudoomiyaha ayaa xusay in tani ay tilmaan u tahay quusta iyo niyad jabka ka muuqda nabadiidka maxaan rabaa si gaar ah shacabka ku nool deegaankan Zabiib iyo Caanoole ee degmada Afgooyey maamulkiisa iyo ciidankiisaba inaan ugu hambalyeeyo isku duubnida iyo dadaalkii ay ku bixiyeen qawaarijtan ee hadafkoodii inaysan ka gaarin deegaanka wax kastoo ay sameeyeenba in maanta deegaanku wax xasiloon yahay ciidankii ay gacanta ku hayaan shacabkii ay ku nool yihiin maamulkii uu dhex joogo waxii dhibaataha gaarayna waxaan ballan qaadaynaa in dib loo dhisi doono isbitaaladii ay qaraaxyada ku dumiyeen sidaad dareemaysid Al-Shabaab markaad fiiriso dalkan dhibaatooyinka ay ku hayaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah diltoogu shugu xukumay haddii ay qarax kugu dili waayaan waxay rabaan inaad u dhimatid caafimaad darro haddii caafimaad darraad u dhimin weysana waxay rabaan inaad u dhimatid gaajo taasaana daliil u ah in shaqadii ugu horreysay
dagaalkii ay ku soo qaadeen sabiidii aan hore inay ku bartilmaameedsadeen xaruntii isbitaalka oo dadka si bilaash ah loogu daweynayay ay dawladda ay dhistay taasa daliil wa waxa kale oo daliil wa tacabkii beeraha dadkii inay u soo diideen ay dhahayn beerihii geedaha lagama jari karo ma la abuuri karo ma la falan karo haddii intaas ay dadkii ku qasbeen haddana iyagoo jidkii maray inay ka badbaadi laayihiin oo qaraxyo iyo musiibo ay maalin walba la daba taagan yihiin waxaan rabnaa in baaq aan u diro si guud ah ummadda gobolkan shabeellaha hoose ku nool badbaadidiina jiritaankiina dalkiina dadkiina deegaankiina wuxuu ku jiraa ciidankan xoogga dalka soomaaliyeed iyo maamulka iyo idinka inaad gacmahaas qabsataan si qawaarijtan aan isaga dulqaadno dalkeennana aga digno dal nabadeed oo adduunka la tartama ubadkiisana mustaqbal fiican kiigsanaya haddii alla idmo aweys muumin xasan aweys okay warbaahinta qaranka shabeellaha hoose.